dad fara badan ayaa ka soo baxay jeelka dhexe ee loo yaqaana jeeloogaadeen intooda badan waxa ay si weyn cod dheer ugu sheegeen in tacadiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka lagu geysan jiray xabsiga jeelka dhexe ee jeeloogaadeen loo yaqaano dhacdooyinka qaarna waxa ay yihiin kuwo naxdin argagax iyo murugo ku abuuraya quluubta qof walba oo bini'aadama haddaba iyada oo marba marka ka dambaysa ay soo ifbaxayaan ama ayse soo tarayaan ogaanshiyaha dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ka dhex dhici jiray jeeloogaadeen ayaa waxaanu booqonnay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii loogu geystay tacadiyada kala duwan jeelka loo yaqaano jeeloogaadeen kadib markii ay xidhiidho kala duwan la soo sameeyeen warbaahinta deegaanka kuwaasi oo aanu ku booqannay xaafadooda waxaana halkaasi aanu ku soo aragnay in hooyooyinkaasi ay qaarkood ku laxaad beeleen halka qaarna alla ildaran yihiin booga iyo naburo ka soo gaadhay tacadiyadii loogu geystay jeeloogaadeen dhibaatooyinka la eegaysa horta kama sheekayn karo waqtigii inka ugu dambeysay suwayl ay qaar doona markaas la ay qabtay waxa la igu riday meel yar waardiga hoostiisa ah oo yar cidhiidhi oo leed lahayn oo waxba lahayn oo albaab yar oo salaama la yiraahdo dadku jalmaa bid buu yaqaan guri yar midow oo leed lahayn oo meesha hadda uu foosi baa iga dambeeyay baa la igu dhahaa marka dadku iga sheekeeyaan halkaas aan ku jiray waa mar gobol ku soo dhaaweenka waa la qaadi jiray gidibka la soo dhex muqursin jiray runta waxba wax la qareemo fiina hadda kaada haday qabto barta aan ku siday sida ciyaalka waxa xidha xafaayad budkii iyo jidilkii rafaadka man xanuunka ka qaaday xaga markaan sabtiga baa dhowr qaliin baan galay ilaa imkan wax iska kii bedelay malaha oo dhibaato ugu badan hadda haystaa xanuunka weeyaan walaal dhibaatada la igeystay sida markii la ii dilay waa la qaaday god baa la igu riday yani god yaan ku jiray laba habeen iyo laba maalmood mas iyo abeesiyo wax ku jiray aan garanayn Allah yaclam madow baa la igu dhaxriday walkaan ku jiray waxaan ku dhahay iftiinkan ilaahay naga leeyahay indhahayga hilbiisa uga leelmaday nasiib aad carabkiga soo dhacay kolkaan ma in weeg aan ugu day ma garanayo marka hal saac iyo ma wajin saacad iyo wixii qabtigayga dhacday ilaahay carabkii dib igu celiyay neeftiina dib igu celiyay laakiin faarihi iyo dabishiisa ay iga galeysay oo aan moodayay neef sanbabkiisu banaan yahay wasaa quuqa faarihigu lahaay waxay iga soo gaadhay waxaan yeeshay neerfaan yeeshay gacmahan ayaan neerfa ku yeeshay inta aad qaarka hore ee markuu ku fadhiyaan ayaa dhibaatadaydu u badan tahay habeenkii markuu dhiigaygu qaboobo inta bini'aadamku jiifo waan kor fadhiyaa halkaas dhulka la dhigaa ma dhigi karayo gacantaas qaboobiya boonbala waxay noqonaysaa qaboobiya meed oo moodin inuu dhiigga ka dhamaado marka de inuu ruux soo qaado meen kulba haduu dhiigaygu qaboobo aan ma soo qaadi karayo dhakhtarin badan bana meelahan kale warwareegay kolkii aan soo baxnayna mustabaqadii buu noo diiday cabdiilay uu noo diiday oo dhagax buur waa la iga diiday jigjiga waa la iga diiday marka deena sharci baan waayay magaalo ka koreysay hadaan tagi lahaa dhakhtar u tagi lahaa jigjigana waa iska kaalmaatay un mooyaan kolka intaan maanta aan dhakhtar galo ee dawada ay qoro dawada intaan afku hayeen aan yaroonay in moodi kolka ay dhamaatana halkii man kamiisaya xanuunkii ana hadda xanuunkaas qaar hore ayaa igu daran jigdil waa la ii geystay waxa kamid inta jeeloogaadeen joogtay intaan jeeloogaadeen ku jiray baan curyaamay intaan jeeloogaadeen ku jiray baan curyaamay muddo yar oo badnaynba markaan jeeloogaadeen joogo 5 bilood ah yaan curyaamay curyaankaana waxa iigu wacnaa nafaqa darrada iyo dhibaatada meesha taale iyo naxdinta habaaqda gabdhaha maalin walba mareegta intii la soo loogu warfinayo naxdintoodin baan maxay ahayd oo eersanaya iyo wiilasha meedkii maalin walba la daldalahay maryama macalin cabdillaahi xaliimo sheekh cali faadumo xuseen iyo rooda cabdiraxmaan waa hooyooyin iyagu muddo dheer ku soo qaatay jeelka dhexe xilliyo kala duwana ku soo xidhnaa dhammaantood waxa ay sheegeen in noloshii jeelku ay ahayd mid lagu macnayn karo cadaab adduunyo taas oo ay ku eedeeyeen ciqaabtaasi ba'an qaar ka mida mas-uuliyiintii xukuumaddii hore oo iska daaya inay amar ay bixiyaan mas-uuliyiintaasi lagu jir dile ay iyaga laftoodu gacan ula tegi jireen maxaabiista xabsi daayin baana la yidhi xabsigii baan tagnay xilliga cabdi bade ahayd waan tagnay cabdi bade dee wuxuu dili kara iyo wuxuu jiri kara iyo wuxuu kasay gabadhu uga soo sheekayaan saas baa jirta nolosha jeelku way kala laba komishinno waxaa jirtay naxariis lahaa oo xabsiga markaan joognay dee aan maxaabiista waxba yeelaynin iyo kuwa halkan guriga u galay oo jidinkiiba ka jaray kuwa qol la agtaagnaa marka kan hadda ugu wanaagsanaa ee xilliga cabdi bade laga qaaday wiil jamaal dheere la yiraahdo iyaag la keenay wiilkaas islaam buu ah wax maxaabiis oo wax yeelay oo hadda dumar ahaan oo ka tabanayna oo ka tirsanayna ma aysan jirin de kolkaasna de qofku inaad iska dhaleecaysin ma fiicno waxaan ugu xigay in la yiraahdo caynsana cadaab yar buna dhadhansi noloshu waa kun iyo kuugu horreeyay biyaha uu naga jar biyaba uu naga jaray waxa dhacday ilmo yar oo biyo ah oo dhawaaqay oo waxa laga soo biyo loo waay waxa dhacday ilmo yar oo caruura oo wuxuu dhadhamiyo loo waay waxa dhacday ilmo 4 bilood jira arrinta igu darreed waxay ahayd ilmo 4 bilood jira oo la yiraahdo qarfiid buu cunaa qarfiid
dadkuna waxaad aragteen maba hode annagu hadda waxaanu ka sheekaynayna sheeka idinku tahay marka qof arkay unbaa xaaladda garan kara mooyaane qofka kale oo dhan iska furi maya waxay inta gacanta lasoo loogu sameeyey qalqalifsano boorash laga sameeyey daanila weeyaan marka annaga dhibaatooyinkana soo maray wax laga sheekayn kara maynan ahayn wax hadda laga tirokoobi karana maynan ahayn ninku dilay oo ku dhargiyey waxba kuma yeelin bay anigu leeh laakiin ninka halkaa ku istaagay ninka daran waa adduunyada taagani ma jirtaan leeh dhacdooyinka maskaxdayda aan ka baxayn waxay tahay oo u badan gabadh waxaan hadda ilaa iyo hadda waxaan soo xusuustaa gabadh ayadoo ayaamaha la keenay intii naag la yidhi qiimee maxaabiista ka mid ahayd baa layidhi naaya dula kasoo shaqee jaan intay kasoo jartayba intaa naaska afkiisa ayaa goosatay oy gabadhii sakaraad ahayd gabadha dhawaaqeed baan ilaa iyo hadda soo xusuustaa aad wallaahi u dhibaataysnay marka dad fara badan oo la dhibaateynayay oo meesha joogay baa tifka ahaa dhibaato fara badan baa meesha nalagu mariyey eegis alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ahaynba waan ka soo baxnay layr baan u soo baxnay hadda curyaan baan ma kor baan u istaagi karin cadada aan iloobin marnaba aan weliga xitaa aan salaadaha ay dhex gasho waxa weeyaan gudi baa laga dhex dhisay meesha la dhahaa jeelka gabdhaha waxa la dhihi jiray gabdhaha saxa gabadha waxa yaab dhig laana iyo xanuunsanaysa iyo taagnaan karin baa gabadha waxa la isma saxada weeyaan heblaayo bis waxa lagu kaxayn markii suuliyeer waa shower booha dadku jirka ku maydho halkaas baa lagu taagi maanta dhan oo maxay aad taagnaani ama 2 habeen ama 3 habeen ama 5 habeen ama bil oo 5 habeen meelaha intii aanu markaan arkay baa gabdhahan gudida ee maxaabiista kula midka baa ku kaashanay askarta waxa heblaayo waa isma saxada waan karweyn halkaas lagu eriyay marka waa suuli weeyaan wad garansan suuliyero maxay shower ha lagu madho intuu leegay saas u taagnaa marka ma dhex saaxan karto dasaw saaxato kuma leeka wayna qotontidooda saade u taagna waxa fiicnaa inaga meesha tagna inaan inta xaasta gabdhiga galiy gabadhan xalimo shaqaale baa kamid ah xilliga aan taagnaa marka maxay needay wallahi meel de laga sheekayn kara meesha nolosha jeelka walaal macaano anigu maxaan ku dhahay muddadan ku jiray anu 10 sano ku jiray nolosha jeelku nolol adag waxa iigu daray ilmaha maxaan ku dhahay 4 bilood jira ee maxaan ku dhahay caruur 277 ilmood oo caruur ayaa ku dhalatay jeelka oo joogtay caruurta maxaan ku dhahay beekii casriinaha bahalka la dhaho oo bigays iyo bahal dheeyeen la yiraahdo qarfiid oo xabad ya islaanta iyo ilmaha la isku siin ma islaanta baa cuni mise ilmihii bay siin caruur nolosha jeelka de waxaan ku dhahay cadaab akhramanaan arag kutubaha laga sheekaynaysan waan ka dhageystay balse laakiin dhibaato adduun wax loo dhaafaa mala wala dhanka kalena waxaan noo suura gelin in aan la kulanno waxna ka weydiinno eedahaasi iyo tacadiyadaasi dadkaasi loo geystay dadka ay ku eedeeyeen balse waxaan idiin ballan qaadaynaa sidii uu telefishanku suuragal uga dhigi lahaa inaan la kulanno dadkaasi eedaha loo soo jeediyey islamar ahaantaana aan wax ka weydiinno hooyooyinkani dhibaatada laxaad kale ay soo gaadhay ayaa waxa ay xukuumadda deegaanka soomaalida ugu baaqeen inayna dib u dhicin tacadiyadii loo geysan jiray haweenka deegaanka dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne mustafa maxamed cumar maxaa fariina ama codsiga oo aad u diri lahayd horta codsiga kooban uu diray wuxuu yahay maadaama oo si qasaba ay leeyoon caayay hadda ka hor horta marka hore saaniga hay cafiyaan la marka kooban cafis baa ka dalbanaya sababta waan caay markii jeelka aan ka soo baxeen soo way ka imid ya Facebook waxa dhibaatooyinka soo dhigay Cabdirashiid Cali Shaaca isla markii waxa la iiso dhacay maxay daaqada waxa adu masaxanta tay weliga waad maliiqnayd halkaaga waa garanaysaa hadaan caayin waa lagu xidhi oo adu aw xidhish waa lagu dayba hada tayasir soo in la dabay ma arkin ha waa lagu dabay intii la dawa caaymaan burush xarra marnaa baan ku ri marka labadani waa caayay horta hay cafiyaan marka koobaad gabagabadii ayaa hooyooyinkana dhibanayaasha u tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay ay dawladda iyo shacabka deegaanka ee dal iyo dibadba ku nool ka codsadeen in daryeel caafimaad iyo mid nololeedba loo fidiyo mustafa waxaan ka codsanayaa ilaahay baa wax laga codsadaa mustafa se waxaan weydiisanayaa maadaama madaxweynahanagii uu yahay dadka dhibaataysan ee jeeloogaadeen ku qorjojumay sida anigoo kale iyo gabdhahan hadda ila joogiyo inta maqanba gabdhaha hadda waxaa jira magaalada Qabridaar hilib shabeelkoodu kala xidhan yahay intisaal labadooda lagu mid bageed lagu xidhay bac lagu dhibciyay baa jooga oo aan talaabo aan tayru roog karin dadka noocaasa wuxuu qaban karaa inuu u qabtaan marka labaad waxaan ka codsanayaa diilaan ma wixii awoodiisa aniga iyo inta kale la midkaaba bal dhakhtar in maxay naloo raadiyo xukuumadda ka codsanayaa diilaan ma maadsantiin